kulanaysi wadajir ay maanta isugu yimaadeen mas'uuliyiinta shirkadaha korontada leedhka u shiday bulshada magaalada Boorama ee tigyaaloga ayaa waxay maanta isugu wadajir u soo saareen eelan ay bulshada ugu bishaareenayaan in qiimaha leedhka laga bilaabo kooda bisha ogos ay shirkadu ay sameeyaan qiimo dhimis aad u ballaaran gudoomiyaha guud ee boordka shirkada korontada aloog ahna gudoomiyaha guud ee boordka shirkada leedhka u shida Soomaaliland Idris Xamud Jibriil iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkada korontada Tig Engineer Muuse Cali Ciige ayaa waxay qiimo dhimista bulshada loo sameeyay waxay ku sheegeen duruufaha dhaqaale ee bulshada soo wajahay oo keenay xanuunka COVID-19 waxaana qiimo dhimisna ay sameeyaan shirkada korontada leedhka u shida magaalada Boorama ka warbixiyay gudoomiyaha shirkada korontada Tig Engineer Muuse Cali Ciige oo ku adeeya afka labada shirkadood waxana u tilmaamay waxaanu shirkan jiraa halkan ku qabanay anagoo ah labada shirkadood ee Aloog Electricity Company iyo Telesom Electric Company oo ah labada shirkadood ee korontada siiya ee magaalada Boorama waxaanu shirkan jiraa maanta ku qabanay in aan dadka reer Boorama ugu bishaareyno in aan u sameeyney qiimo dhimis xagga korontada ah taasoo ka bilaabmi doonta kooda bisha August qiimo dhimistaas waxaanu ugu sameeyney qiimi hore markii hore shirkadu wax ku iibin jireen wuxuu ahaa 9.70 senti iminka qiimaha cusub wuxuu noqon doonaa 3.60 senti laga bilaabo kooda bisha August taas ayaan ugu bishaareynaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyadoo labada shirkadood ay ka midaysan yihiin qiimaha cusub maxay ahayd qiimaha lagu iibin doono korontada taa waxaan u sameeynay annaka oo xeerinayna ama eegayna duruufaha cusub adduunka imi ku soo biiray gaar ahaan waddanka Soomaaliland ku soo biiray ee ay keeneen xanuunada COVID-19 iyo duruufaha kale ee jira dartood ayaa waxaanu go'aansanay inaanu qiimaha hoos u dhigno oo aanu geyno 3.60 senti sidaa darteed waxaanu ugu bishaareynaynaa dadweynaha inay sidaa ula socdaan oo qiimaha lagu soo dallici doono insha allahu tacaala kooda bisha August uu noqon doono 3.60 senti wa Imran Hussein Aadan wararka telefishanka Aerial TV Boorama.